karnay shirkan jaraa'id oo aan rabnay inaan kaga hadalno guulaha dawladdu ka gaartay dagaalka qabaarishka dagaalka qabaarishka laga soo horjeedo ee argagixisada muddadii halka sanad tan iyo markii madaxweynaha uu sameeyay u dhawaaqistay ahayd in dagaal waddanka lagu horeynayo lagu qaado qabaarishta sidaan wada wada socono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa bishii Juun sanadkii hore 2022 uu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaalka ciribtirka qabaarishta kaas oo bil gudaheed ka bilowday daafaha magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka sida la socotaana maanta magaalada Muqdisho waxay ku noolaynaysaa nabad aad u ballaaran taas oo qayb ka ah dagaalkaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilligaas madaxweynaha waxa uu xilligaasi duul istaagay in uu hoggaamin doono dagaal saddex jiha oo qawaarishta dalka lagu xoreynayo isagoo hoosta ka xariiqay dagaal toos ah mid dhaqaale iyo mid fikir intaba ciidamada qalabka sida hay-adaha dowladda shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee taageera soomaaliya ayaa farintaasi si isku mid ah u soo dhoweeyey waxayna muujiyeen kaalintooda dagaalka ay ku taageerayaan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka oo isgarabsanaya shacabka soomaaliyeed waxaa aad xoogaal u tihiin dhibaatada ay qawaarishtu ku haysay dadkeena iyo dalkeena ka hor iyo sida xaaladdu ahayd amaba markaasi aad u xumayd gumaadka baada iyo cagajugleynta iyo falalka ka fog diinta islaamka ee khawaarijtu ay ku haysay shacabka soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo diinta iyo damiirkuba aysan ogoleyn dagaalkaasi jihooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah jihada dhinaca dhaqaalaha qawaarijtu waxay bulshada dhexdeeda ka sameyn jireen dakhli ururin isku dhafan oo ay saas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada qiyaasahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah lacagtaasi 100% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho si loo curyaamiyo dhaqaalaha qawaarishta dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee qawaarishta argagixisada ah kaas oo dubdhexaad u ahaa inuu guuleysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta qawaarishta haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee qawaarishta lala beegsaday bilihii ugu horeeyay ee dagaalka juun ilaa iyo sebtembar 2022 dowladda soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii qawaarishta ay ku lahaayeen duleedka magaalada muqdisho ay isugu jiray maxkamad beenaadyo xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray goobo lacagta baadda ay ka uruursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda waxaa intaasi dheer in sirdoonka soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan qawaarishtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin shirkado ganacsi dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan qawaarishta dekedda muqdisho waxa ay ahayd meelaha ay qawaarishta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed laakiin sirdoonka soomaaliya habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada qawaarishta ayaa helay xogta alaabaha ku socday qawaarishta ka hor intaysan soo gaarin soomaaliya waxaana dowladdu ku guuleysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududeyntooda intaba ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi kooxaha qawaarishta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka soomaaliyeed bilo gudaheed qawaarishtu waxa ay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka soomaaliyeed kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta qawaarishta oo ah inay dhaqaale sharci daraa ay shacabka ka aruursadaan xanuunka qawaarishta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen qawaarishtu halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada koontooyinka ganacsiga iyo taleefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo dollarka Maraykanka dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga dagaalka tooska ee lagu ciribtiraya qawaarishta ayaa isna si qorshaysan u hakad lahayn muddo sanad ka badan uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay qawaarishtii ku dhuumaalisan jirtay gobolada dalka dhulka badan 1,000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray qawaarishta waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo galay gacanta dowladda welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda qawaarishta degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay qawaarishta waxaa ka mid ah aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobol u istaagno gobolka hiiraan waxaa laga xoreeyay 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira
shabeelaha dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyay 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyay 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyay 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeelaha hoose waxaa la xoreeyay 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyay 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgalada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo qabaarishta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir. Waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo qabaarishta farisiin u ahayd iyo 68 shabakado oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida qawaarishta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah hal heeska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljire iyo qof aadan aqoon oo loola jeedo. Geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Qawaarishtu waxay soo dagaal geliyaan caruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aan wax xiriira la lahayn. waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. sidaad la socotaanna, askareynta caruurta waa arrin sharci darro ah oo sharciyada Soomaaliya iyo kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. marka waad dareemi kartaan qawaarishu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay caruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda, ehelkooda iyo qaraabadooda. dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida arrandarada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanada qawaarishtu xabaal wadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaaliya intaba. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho. dadweynaha Soomaaliyeed waxay si weyn ula socdaan sida amniga magaalada Muqdisho u ahaa sanad ka hor iyo horumarka ballaaran ee laga sameeyey. haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka caasimadda ku nool oo wada shaqeyn u muujiyay ciidanka amniga, iskana diiday inuu ku dhex dhuunto garanwaa, taasoo natiijadeedu ay ka muuqato caasimadda oo amnigeeda si weyn usoo hagaagay. dowladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in qawaarishta lagu beegsado meel kasta oo ay gabaad ka raadsato. dagaalka xagga fikirka ah. qaybta fikirka waxaa markii ugu horreysay culimmadu isku raaceen halka ay kooxdu uga jirto diinta, waxaana culimmadu fadwooday in kooxdu tahay qawaarij rasmi ah, taas oo wax weyn ka bedeshay wacyiga dadkeena ee ku aadan qawaarishta. sida la socotaana, culimmada Muqdisho ayay shir ku yeesheen. shirkaasna waxay ku go'aamiyeen qawaarish in ay yihiin kooxahan dowladda iyo shacabka kasoo horjeeda ee nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. warbaahintu iyana waa tiirka ugu muhiimsan dagaalka fikirka ah. dowladda Soomaaliya oo la diriraysa fikirka qawaarishnimada waxay sanadkan gudihiis xirtay 8,920 barood oo baraha Facebook-ga, baraha bulshada ah oo isugu jiray page iyo profilo ay qawaarishtu isticmaali jirtay faafinta wararka been abuurka ah iyo dhiilada. aaladda Telegram waxaa hawada laga saaray 3,517 channels oo sidoo kale faafintoodu isticmaali jireen qawaarishtu. sidoo kale waxay dowladdu xirtay 2,921 barood oo TikTok ah oo lagu faafin jiray fariimaha qawaarishta, 21 YouTube oo qawaarishtu ku faafin jireen muuqaalada caayadaha ayaa sidoo kale la xiray. qawaarishta waxaa sidoo kale laga xiray 12 bog oo website ah oo ay ku baahin jireen wararka been abuurka ah iyo 4 idaacadood oo ku hadla afka kooxda qawaarishta argagixisada ah. sanadka ay dowladdu waddo dagaalka lagu xiritay qawaarishta waxaa uu ahaa sanad qawaarishta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo haartayna lagu dabajir farxadkooda. arrinta ugu weynaa farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aada u sareeyo, isla markaana uu marayo heer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro qawaarishta natiijada keliya ay ka filan karaan ay tahay inay guulaystaan si waddankan xor u noqdo. ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka la qalday ee lagu xasuuqaya dadkooda in ay isku soo dhiibaan dowladda horjoogayaasha qawaarishta. waxaan leenahay waxaa la joogaa dhammaadkii. ummadda Soomaaliyeed ma sii gumaadi doontaan ee inta goor goor tahay ka soo laabta ficiladan qaldan. dowladduna waxay soo dhoweynaysaa cid walba isu soo dhiibta iyadoo la marsiinayo hannaanka dowladnimo ee u degsan
kooxaha kasoo goosta qawaarishta si ugu dambeyntii loo marsiiyo habraacii ay dib bulshada uga mid noqon lahaayeen. shacabka muqdisho sida madaxweynuhu hore u sheegay iska waxaa la farayaa inay iska ilaaliyaan garanwaaga qof kasta oo ku dhow ama aad la macaamilayso iska hubi qofkii aad garan weydo ceeb ma ahan la wadaag hay-adaha amniga ammaanka iyo nabadgelyada waa mas-uuliyad wadareed waxaa loo baahan yahay ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka mid a muwaadiniinta soomaaliyeed in laga wada qayb qaato sidoo kale marka laga tago arrimahan guulaha dagaalka iyo dagaalka lagula jiro qawaarishta waxay kaloo dowladdu si dhow ula socotaa roobabkii xoogga lahaa ee meelo kala duwan oo dalka shalay uga da-ay dowladdu si dhow ayay arrintaas uga warqabtaa horena digniino badan way uga fulisay haatanna goobihii wax ka dhaceen dowladda